bishan July 4-teedii waxaa aqalka hoose ee baarlamaanka wadankan UK House of Commons ka loo yaqaano waxaa ka dhacday dood ku saabsan aqoonsiga Soomaaliland. Doodaasi waxay la xidhiidhay mashruuc sharci oo uu soo jeediyey hormoodka ahaa Sir Gavin Williams oo ahaa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada kasoo baxa xisbiga conservativeka ee iminka xisbi xaakimka wadankan haya. Waana wuxuu ahaan jiray xoghayihii hore ee difaaca, wuxuu soo noqdo kale xoghaya waxbarashada, xilal kala duwanna wadankan kusoo noqday qabtay. Haddaba sharciyan mashruuc sharciyan muxuu kusaabsan? Mashruuc sharciyan waxaa ku saabsanaa in wuxuu soo jeedinaya mashruuc sharci in xukuumaddu ay si rasmiya u aqoonsato Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa kale uu leeyahay waa inay xukuumaddu samaysaa agab siyaasadeed oo lagu dhiso xiriir diblomaasiyeed ee ulala yeesho Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxa la wixii kale la xidhiidha arrimaha kale la xidhiidha. Marka waxa laga yaaba in la isweydiino xiriir diblomaasiyeed miyaan aanay kala ahayn? Qosliyad baa joogtay, laakiin ma aha xiriir diblomaasiyeed oo toos ah, waayo xiriirka diblomaasiyeed wakiil Soomaaliya aqoonsan yihiin weli, laakiin Soomaaliland qosliyad bay ku leeyihiin. Waxa kale uu runtii taabtay taariikh ahaan wixii soo dhacay Soomaaliland halkii soo martay markii ay la midowday waqtigii gumeysiga kadib markii ay Soomaaliya la midowday, wixii oo dhan buu yani kashikiyey, iyo weliba 91-kii iyo intii ka dambeysay iyo halka ay maanta wax marayaan. Marka waxa uu soo jeedinayaa weliyahay maadaama intaasoo la nacday waxaa jirta siyaasad curyaamisay horumarkii arrimihii Soomaaliland oo dhan. Waxaana siyaasadaas la xidhiidhaa waxa weeyaan waa inay aqoonsiga bigaaxuley, haddii aynu aqoonsano in ku dhow 6 milyan oo qof ayaa noloshooda iyo dhaqaalahoodaba saameyn kule, oo isbedel ayay saameynaysaa, oo isbedel ku yeelanaysaa. Marka waxa uu soo jeedinayaa oo aqalka usoo jeedinayaa uu leeyahay sharcigani wuxuu leeyahay haddii aanay xukuumaddii aanay tallaabada qaadin, waa inuu aqalku tallaabadan qaada uu ku dhiirsadaa oo xukuumaddii sharci ka dhiga. Sidoo kale wuxuu leeyahay haddii wasaaraddii arrimaha dibadda ay ka dhaga adeegayso in ay aqoonsigan Soomaaliland ay hormood ka noqoto, waa in aynu tusnaa in oo aqalku golaha baarlamaanku uu wax alla wixii waddan lagu aqoonsan lahaa waddan le, inaynu inagu abaalmarin karino aynan mataqaana cidna uga hafarin. Marka taasaa keenaysa runtii mashruuc sharciyana saas ku saabsana waa mashruuc, waa halkii ugu horreysay ee laga bilaabay. Waxaa muhiima inaynu fahanno mashruuc sharcigu heerarka kala duwan uu baro, waa markii waa heerkii koowaad. Runtii wuxuu maraa heerar kala duwan oo ah imika waxa la yiraahdo akhriskii koowaad, akhriskii labaad November baa loo balamiyey, haddana wuxuu marayaa committee stage, waxa la yiraahdo haddana report stage, kadibna wuxuu maraa waxa la yiraahdo akhriskii saddexaad. Markaa kadib House of Lordska loo gudbiyaa oo aqalka sare odayaasha, kabacdina wuxuu kusoo noqdaa heerka ugu dambeeya oo ah maxay ahayd aqalkan baarlamaanka House of Commons ayaa hadda dib u soo noqday. Maadaama haddaba markii koowaad uu yahay, waxa muhiima sicil inu fahno mashaariicda sharcigu ee noocan oo kale maxay yihiin. Mashruucani maaha mashruuc ay dowladda ka imaan tahay mashruuc sharci, laakiin waa habab ka mid a wuxuu soo maray waddo ka mid a waddooyinka sharciyada loo sameeyey waddankan. Waxaana la yiraahdaa waa private members bill, waxaana keenay waxa weeyaan badanaa waxa keena mashaariicda noocana xildhibaanada golaha ka tirsan ee markaa aan xil ka haynin xukuumadda ayaa keena. Marka waa mashruuc noocaasa imikase waxa weyaan waa heerkii koowaad maraya.